السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلكن وهلكن وكبرة تنتاو ديال ان يوسف تمنى وررك تنتا اه هلكن وباهين توررك فضلا دي بايت هاملك بكورة ستسوى بغطة جنال كان وحان سيح اسم لك عقو السنة سبسكرايب سارتين سلوك لكم بلالك فرتيس الله سعوتي في الوضع نسوق اللي انتون ان شاء الله شارما بوي تاريخ ديسا فنان كان عانك اه كلا قوستي عاصمة مقدشو اير دمان ديغانة دا شمالي دكتب شارما بوي مقعيسا ايا وحو هاي شارماك محمد علي فنان كان ايا وحو كل شي مقالة بوساسو اي دولة بنتلان فنان كان عانك اه شارما بوي ايا وحو كسو كري مقالة بوساسو هبيرتي فنان كان عانك ايا وحو ديلي امسا وقتلايبا ويل اي هبيرتي دا شي isaga oo ay wada baloon dheelayeen habayartiisii soo kirsi ay balooni wada dheelayeen inanka ama wiilka fanaanka caanka ah ayaa waxa uu baloonigii isku xanaaqeen wiilka yar ee uu dilay markii dambe kadib Sharma Boy ayaa wax laga adkaaday oo loo awoodiisi ay ka yaraatay awoodi wiilka kale Sharma Boy ayaa aad u xanaaqay arintay wadkiisan way silhabeenkii ayaa waxa uu argoos u yimaaday isagoon doonayn inuu dilo wiilkii dadka yara isla markaana waxa uu dilayba isagoo midi kaga dhuftay caloosha si warku nagu soo gaadheen daawadayaal waxa uu dilay wiilkii dadka yara fanaanka caanka ah ayaa waxa uu xabsi ku jiray muddo 3 sano ah kadib markii dambe magtii la bixiyay fanaankan ayaa waxa uu u sii safray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya fanaankan caanka ah Sharma Boy ayaa waxa uu ku soo koray fanaanka caanka ah Sharma Boy ayaa waxa uu aad u jeclaa inuu isku soo aksawro fanaaninta caanka ah sida Dayaxdal Nurshe iyo fanaaninta kale ee Biibshe Maxamed Biibshe kumid yahay waxa uu jeclaa fanaanka inuu isku aksawro balse waxa uu suurta gashay inuu hanto isla isagu fanaan daawada hadduu video ku cajibay like gare assalamu alaykum